madaxweynaha mudaxeleedkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xeer madaxweyne darajada ciidan kaga xayuubiyey taliyihii booliska gobolka banaadir sareeye guuto saadiq cumar xasan saadiq john sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale saadiq cumar ka xayuubiyey wixii xuquuqa oo ku lahaa ciidanka ammaanka soomaaliya xilka qaadista darajada iyo xuquuq kaxyuubinta ayaa timid kadib markii jenaraal saadiq john uu sheegay inuu joojiyey kulankii loo ballansanaa ee golaha shacabka kaa oo ajandihiisu ahaa ka duudista mooshin la xiriira doorashooyinka dalka tillaabada uu qaaday saadiq john oo ka caraysiisay villa soomaaliya iyo xukumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa soo dhoweeyey midooda musharixiinta oo si weyn u mucaararsan madaxweynuhu wakhtigu ka dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba madaxweyne farmaajo xilka xayuubin ma samayn karaa golaha midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo xilka qaadis iyo magacaabis uusa sameyn karin maadaama uu dhammaaday ayay dhaheen muddoxileedkiisa sharciga ahaa oo ku eka febraayo laba kun labaatan iyo ko senater abshir maxamed axmed gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uusan wadadii xilka xayuubinta u marin tallaabada ka dhanka saadiq joon ee uu qaaday senater abshir bukhaari ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la maro saddex tallaabo oo xilka looga xayuubin karo sarkaal ciidan taliyaha ciidanka booliska waa inuu magacaaba guddi anshax oo baara kiiska sarkaalka kana soo tala bixiya tallaabada la qaadi karo guddiga waa in uu ku jiraa ugu yaraan hal sarkaal oo sare iyo saraakiil kale talada ay soo jeediyaan ayaa loo gudbinayaa madaxweynaha si uu usoo saaro xeer madaxweyne haddii ay tallaabadaasi ay tahay kasaaridda ciidanka waa in uu soo jeediyaa wasiirka amniga gudaha ayuu yidri gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare sida kucad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobadiisa labaatan iyo koowaad labaatan iyo labaad labaatan iyo saddexaad iyo afraad sharciga l r lbo ee soo baxay sanadkii kunsagaal boqoidaniyosadedii waxaa sarkaalka darajo ka qaadista ciidan shaqaka joojinta ama laalida darajo lagu samayn karaa marka maxkamada ciidamada qalabka sida ay ku cadayso dembi xukuna uu ku dhaco ayuu yihi xildhibaan mahad maxamed salaad oo difaacay genaral saadiq john ma ahan markiugu horeysay oo tilaabadan uu qaado madaxweyne farmaajo sebtembar sideedeedii sanadkii laba kun sideed i toban ayaa warqad uu ku saxiixan yahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa darajada ciidan looga xayuubiyey jenaraal cabdala cabdala oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-ada nisa warqadaasi oo xilligaasi dhaqan gashay ayaa cabdala cabdala gebi ahaanba waxaa looga saaray xubinnimadii hay-ada nisa haddaba waa ku masaadaqjoon saadaq john oo magaciise oo saddexan uu yahay saadiq cumar xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka soomaali galbeed ee dalka itoobiya saadaq ayaa la sheegaa in horaantii sanadkii kunsagaal boqol sagaashan iyo saddexdii uu usoo wareegay magaalada muqdisho isagoo markii dambe laba kun iyo labadii usii gudbay dalka kenya kadibna dalka koonfur afrika halkaas uu kasii aaday magaalada london ee dalka ingiriiska waxa uuna dalka dib ugu soo noqday sanadkii laba kun iyo afar iyo tobankii markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu qabtay xelal kala duwan oo ay kamid yihiin taliyaha nisa ee galmudug sidoo kalena sanadkii laba kun toddobiiyo tobankii ayaa loo magacaabay taliyaha nabadsugida ee sirdoonka qaranka ee gobolka banaadir taliyihii hore ee nisa cabdulaahi maxamed cali sanbaluulshe oo ay soo wada shaqeeyeen mudo dheer saadiqjoon ayaa waxa uu ku qaaxay inuu yahay nin howlkara oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa saadiq john ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka haramcad farxaan karoole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka banaadir premier wollet waa aplicathon cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wollet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akowntka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wollet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akawnkaaga iyo master karkaaga premiyer bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaayo in ka badanba ka hel abka bremier wollet oo kala soo deg hadda blay storeka ama ab storka